عبدي فتاح داهر إسماعيل أو كترسن اللي باندا قلها شعب كبرلمان كصوماليا أي صحافة دوها غريي ورهر ودعوها كلان مانتا أي كويشن مقالة مقدشو حسبية دا سياسة دا قارهان كوا معارد كوغوين أي صوماليا يودونا كلان كاسي أي هر بوديين مدحوين ياشي هر أي صوماليا سيدا حسن شيخ محمود يو شيخ شريف شيخ أحمد كلان كحسبية دا أي سعون دونا إلا بري وأي قدن بين بيان كسو ساري دونان هسايا شمانتا اي سي هرو دعا وغودا واقين مدال لو بيحيي مداشا حزبية دا قرانا تاسو اي كومي دي سيهين سياسيين تي حلبانا دا دولة دا هادا جرتا آدو للي لسيدو قرانا امن كاوحي كدن بايا اي سمستان مداشا سي افايان ورامي دونا ولو انسي عاللوقي حين حلالك مداشا ايو عده قامي نيسا واكن حلبان عبدي فتاح داهر اسماعيل او صحافة دا ورامي شركة مانتم قبدي سي وحان كوكو آنساني إن مدل وذا شر الله صلّي حسب يده وأوين قرنك مدرشة سو مجيء ذا ليلة هذا مدرشة حسب يده قرن أمريكا في إنجليز الله صو جابي نقول إسا فورم فور ناشونال بارتيز وشدوين كوجو أوين مدرشة عن وسمين وحوي إن لهلا أو حسب يده قرن أي كي عشان تلام ديسن أريمه تاجن قرنك سامين توين كله oo ay laga wada yeesho talo joogto ah oo lagu saxayo wixii qalloocda laguna taageerayo wixii saxan ee qaranku u qaado jihada saxda maanta waxaan markaa halkan kaga dhawaaqnay structure ama nidaam iyo maxaa la yiraahdaa sidii uu u dhismi lahaa madashaasi sidii ay u dhismi lahayd waxaanu go'aan sanay in madashaasha ay yeelato gole sare iyo sidoo kale inay yeelato xoghayeen xoghayayaasha oo secretariat-ka yaani gole ay ku mideysan yihiin xoghayayaashu iyo gole ay ku mideysan yihiin hoggaan mideysan oo sare hoggaanka mideysan ee sare wuxuu ka koobnaan doonaa xisbi kasta hoggaamiyihiisa ama qofka koowaad ee xisbiga hoggaamiya ee ugu sareeya golaha xogayaashana wuxuu ka koobnaan doonaa xogayaasha guud ee xisbi kasta ujeedada guudna waxay u tahay in la mideeyo forumyada ama kala duwan si ay u soo saaraan oo ay u aragti mideysan u lahaadaan shirku wuxuu socon doonaa maxaa la yiraahdaa wuu sii socon doonaa ilaa inta uu ka gaarayo ujeedooyinkiisa waxaanu maanta markaa u magacownay si arrintaa looga midho dhaliyo ummadda Soomaaliyeed ay u hesho meel aragtiyadeeda laga maqlo oo laga fidiyo waxaanu maanta magacownay afhayeen ku meel gaara oo ah xildhibaan hore Cabdilatiif Muuse Nuur oo ku magac dheer Sanyare inuu noqdo afhayeenka madasha shirkan maanta markaa waxaan ugu talagalay kaliya inaanu ku dhawaaqno forumkaas ama madashaas wixii dambe ee warar ah ee ka soo baxana waxaan idin la socodsiin doonaa kolba sidii loo qabtay saxaafadda uu la wadaagi doonaa uu la yeeri doonaa Axmed Xasan Maxamed Yulka TV-ga caalamiga Kalsan magaalada Muqdisho